كنا وهذا برنامج كدقيقة ظهر وركبه هنتين في نمو أفريقيا بري ساعد وسيدي في نمو وقوة قضى بضان عاوة يدينها يوحا كمدة سركال ملتيني سومالي لان كتر سنة أو كسو قوستي لاس عانود أيالي اللي قوصو نوويي قولك أنيك يا راوه على إن شاء الله وين الهوس بين الزوار سندونا وحين تاكا بضان يوحي ترى دي لها يدنو علماء الصومالي ذا إيكين يكونوا الوحي مركلة كهاللين dibaatada laas aanood ka taagan gudoomiyaha hore baarlamaanka maxamed ismaan jawaari oo horay ay saxaafada qaar u sheegtay inuu geeriyooday oo maanta ka hadlay been abuurka iyo dibaatada uu leeyahay waxa tii meeta daatirnaas ka hadhan dooshiisa la wada ku bilaaw waxa way been abuur la sheegay ana igu dambeysatay oo aniga leegu sameeyay ninki waa dhintay waa dhawaa geeriyooday leegu yiri ciidanka booliska gobolka bari waxay soo qabteen dad burcad ah oo dhibaato u geystay dad shacab ah turkiga dawladda cusub waxa ka mid noqday wasiirro horey loo saadaalinayay dadka naafada ee baahiyaha gaarka qaba oo daadadka iyo fatahaadaha hiiraan ka jira dhibaato ay ku hayso iyo damcan xubinteeni suugaanta wehegaag aan ku bilaabay iyadoo colaadda laascaanood ka taagan ay u dhaxaysay dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliland ay halkeedii ka sii socoto ayaa maanta waxaa laascaanood lagu soo dhaweeyay sarkaal ciidanka Soomaaliland ka tirsanaa una dhashay dadka deegaanka nimanka halkan fadhiya oo maxaa la hayaa magaalada ka qabsadaan 15 sano ay fadhiyaan meesha qaar maanta xaaskoodii arag oo iyaga xaaskooda ka maqlaayeen waa qasti bay xigteen inay maxaa dadka iyo dadka gashaan marka inta aan lagaa fadhinaa hawaayeenka badan waa dalkii inaga ah oo rabay inaan maxaa waxaanu ku dagaalano nimadu waa taas dulka ninka waa wala insha Allah weyn hoos baan soo warsan doonaa wax inta ka badan iyo wax tala dilaydno wehegaag wararka laascaanood intaanan ka bixin culimada Soomaalida ee dalka Kenya ku dhaqan ayaa mar kale ka hadlay dhibaatada iyo rafaadka haysta dadka magaalada laascaanood oo 6 bilood ee la soo dhaafay dagaal kula jiray maamulka Soomaaliland culimadan waxay ku baaqday in loo gurmado kumanaanka kun ee qof ee ka barakacay dhibaatada laascaanood ka jirta waxay culimadu si naxariis iyo islaanimo leh uga codsanayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas tabaalaysan ee walaalahood ah ganacsatada Soomaaliyeed oo looga bartay inay dadkooda u gurmadaan marka dhibaato weyn dhacdo waxay culimadu si gaar ah uga codsanayaan inay gacan weyn ka geystaan gurmadka oo ay hantida Allah siiyay walaalahood ugu gargaaraan waxay sidoo kale culimadu ugu baaqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya dowlad goboleedyada hay'adaha samafalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay dadka dhibaataysan u danqadaan kaalintooda ka qaataan taakulaynta dadkaas dhiban wehegaag daqiiqadihii wararka baahinteenii fiidnimayaan bartanka kaga jirnaa maxamed ismaan jawaari waa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya hadda ka hor ayaa saxaafadda qaar waxay baahisay inuu geeriyooday maanta mar uu ka hadlayay shir ay dowladda Soomaaliya soo qaban qaabisay loogana doodayay been abuurka iyo dhibaatada ay leedahay ayaa wuxuu ka warramay warkii beenta ahaa ee hadda ka hor laga faafiyey waxaa tiri meeta daatirnaas ka hadhan dooshiisa la wada ku bilaaw waxa way been abuur la sheegay ana igu dambeysatay oo aniga leegu sameeyay ninki waa dhintay waa dhawaa geeriyooday leegu yiri dhibaato ma lagwaan ka fakaray maxaa maxaa been abuur miya jahli miya tartan miya maxuu noqon karaa yaa mas-uuliyad dar inay tahay waa aadan uga fakaray waa fiirshi markii dan waxaa istiri xumaana dabada xil aniga aan dadal u hayaa dama jir oo laga dhacsanayo waxyaaba aniga aan hadda sheegay markaas oo laygu haystana ma jirin hadaga wareegta la leeyahay ma aqaariya naceeb laga qaban ma jirin maxaa u soo baxaa nimanka inay saa u sheegaan markii dan waa fakari gunaanta aan gaaray waxa ahayd nimankan wax ka gaartay un hubsasho la'aan yaan la idinka hormarin warkaan sii sheegay idinka in la yiraahdo labay kala tahay marka haddii dembi uu galo masalan wasiirka ama agaasimaha guud ka soo qaad
حال دنبيو كله بينتوني كنا بيج دنبيل ميدو كله مثلاً صداهيت شق صداهيت مش لرب إن الله سعى شق رسول كله عايز نقول توحي الحساء بينتوني مش لرب إنه كصهر مرعب في سكر دي فيه أسوا مغناطيو ساعدو سوا مغناطي لو دي دنبيج أي كلام واسكون ميت لكن حكم كله مركز سنة صار صارعيو وكل أذكيين ويستعمين تقوليه هاي أيها الحكومة بينتوني هادو صوت داهي وحاقو حغير بس ميلان ترتاني هو نظيف سيو أيها باقتي وحلو قلنا قمكرا انت اتكتر ترتو حغير ميسك والا فريسك هوشن والا ودي كرا لكن أقا سمه قوت هادو صوت باقو معنى دو حاقو أرمو مثلا مشروع هايو إنو سيحو لغا باعنا وقت قاس أو لافي دين بدن كسو كرنيسو قرنكا أيها دعي كرتا مركز اسكو حكم منغن كرا same thing haddi marta dadkan oo block sameeyay ama dadkan individual ka qof qof ka ah wax ka sheegay wax qoraya waxay sameeyeen waa wax laga sabri karo ama la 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 ska miise ignore garan karo laakin head disan sida mesela television oo kale oo qaramed wax uu sheego badana waa la rumaysta marka qolaas oo kale waxa weyn inay ka sii fiirsadaan وهجاك إذا كبوليس كقبل كبري أيها صاقب تبرع الضد شعب النبات أوجيستي سراكيش الدولة دا أيها كهلا الركاسي مركو حلال نهاي مهمة واحدة طيب مش هذا إنه أعد إنه إن ضد كاسي حرينيهن شرع جنا الهركين الدونه إن مش هذا السيد أو واتو عادي عاد واحد نسوي عادي مش هذا نسوي عادي قيبه هذا كل الدول قف كستا وحقر هذا لما قف كستا وناك تلسا وكدي دي أي وحكوا أحد أرين كف والحن دلك يضد كا وقف البدمير كسدم قيسة لكن واحد ربنا أنا أقول بشار إنه يعني شرع يهر إيمان أيان أفر كم دين حرين يهين مثك كلتنا أنا كره جو إنه أنا خص أضر إن شاء الله بالشدون السيدة يوقاته هي مادية ذن تسوي هاتنا تركيا مدعوين الرجب دايب أردوغان أو شنطة سنة إيسوس عطالة دورتي أيا صوت لسي يقوليه سوى الزيرة وحكا صوت نحموغ ذي رك سياسة تركيا عانكا شمس حاج حسن هارون أي فافا انت وركاسين وهايسا مدحوينها على الدورتي دلك تركي غرتشيب ديب اردوغان ايا وحاو اسبدل كوسميهي كلي سو سيردا هي دلكيسا كديمركي وديب حفيسكا اوغو سو لابتي اردوغان ايا وحاو اسبدل انت بدن كوسميهي حبنها غولها وزيردا هيي اساغو سو مغعابه شخصيات عصب انكستو اي كو جيران كو سردا كا هور كاتيرسنا غولها وزيردا اي مسؤولين هوري سيدا وزير كمالييدا سيمسك محمد اولو مغعابي محمد ayaa horey waxa uu ahaa madaxii hore ee dhaqaalaha iyo bangiga caalamiga waxa uuna hadda ka soo dhex muuqday golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay madaxweyne Erdogan محمد ayaa sidoo kale waxa lagu tiriyaa xubnaha sida tooska ah ugu dhowdhow madaxweyne Erdogan inkastoo uu yahay nin ganacsade iyo dhaqaaliyahan aad looga ixtiraamo gudaha dalka Turkiga sababta magacaabista ee masuulkan ayaa dad badan waxay u arkaan inuu isbeddel ku sameyn karo dhaqaalaha dalkaasi oo sicir bararku uu cirka isku shareereey sanadihii u dambeeyay ilaa heer uu gaaray sarow ka sicir bararka ee dalkaasi 85% sidoo kale sarifka lacagaha ayaa iyana kor u kacay ilaa 110% taasoo shacabku ay aad uga cabanayeen waxa ayna tani ka mid ahayd dalilihii loo jeedinayay ee dhanka sarow ka dhaqaalaha intii ay socdeen madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ololihiiadka ee doorashada sanadkani 2023 balse isaga iyo xisbigiisu ay guul kala soo noqdeen wasiirada hore ee aysan saameyn isbedelka uu sameeyay madaxweyne Erdogan ayaa waxa kamida wasiirka caafimaadka iyo dhaqanka oo booskiisii sii jooga madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa sharci loo dheeriyay xilka madaxtinimo ee dalka Turkiga kadib doorashadii uu guusha kala soo hoyday sanadkan isaga iyo xisbigiisa maasani chamis daadadka iyo fataadaha ka socda gobolka Hiiraan marka laga soo tago shacabka caadiga ah ee ku barakacay dadka naafada ah ee baahiyaha gaarka qaba ayaa dhibaato ka soo gaartay anagu marka waxaan rabnaa in dadkaas loo naxariisto maxaa loogu naxariisana waxa loogu naxariisana waxa wadi u baahan yahay anagu marka waxaan rabnaa hay'ad naafada qaabilsan hay'ad maamulka Hirshabeelle yaa ama gobolka Hiiraan hay'ad naafada qaabilsan waxa codsanayna maamulka ka codsanayna hay'ad naafadaan qaabilsan oo ayadu wax siida oo lagu la xisaabtamo in la keeno haddii dad wax loo qabanayo wakiil uga
وسارة جرجال كهان نقطة أيده هسوا أمرت أيده هان نقطة قال كلا هك أنت دت كان دت وحوق بتال ربع هات النكوس الواد حبين تاني سوغانتا I'm gonna go to the hospital.